quburada qaabeeya qalfoofta quruumaha dunida waxa ay marar badan qireen in dunida tan ay qarka u saaran tahay qalalaase dagaal. Marka ay sidaasi leeyihiin waxa ay ka tusaale iyo tilmaam qaadanayaan xuduudda sii kordhaysa ee dowladaha dunida, iyadoo taasi ay macnaheedu tahay qaramo isdiidan dana ahaan iyo dun ahaan in ay cid walbaba gaawaha u culanayso sidii ay uga tamar tayo iyo sidoo kale awood badnaan lahayd qolada markaasi ay u aragto in ay tahay cidda masraxeeda doonaysa in ay hoos u dhigto. Marka laga hadlayo dunida, loolan, dagaal, diriir iyo damqasho dareen wehlisaba, doc kasta waxaa laga tusaale qaadanayaa dhaqdhaqaaqa Beijing iyo Washington. Tusaaluhu ma ahan Kiev iyo Moscow diriirta dhexdooda taalla, balse labada cudud ee caalamka maanta meel kasta iyo madal kasta isku haysta waa labadan. Dana badan ayaa isku keenaya inay kala fogaadaan. Qorshayaasha qaabaysan ee Washington, danaha gaarka ah ee Beijing ayaanan marnaba isqaadanaynin, waxaana ugu weyn in diblomaasiyad ahaan iyo dunta dowladahani ay wax badan ku kala didsan yihiin. Hadda wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalweynaha Shiinaha ayaa u sheegay xogayaha difaaca ee Mareykanka in Beijing ay wax walba ku bixin doonto si ay uga hortagto in ay Taiwan ka go'do qarannimada Shiinaha. Digniintiisa ayaa ku soo beegantay iyadoo uu Mareykanku wado heshiis hub oo malaayiin dollar ku kacaya oo uu la galay Taiwan, xilli ay fariimo iska soo horjeeda ay ka imaanayaan sida ay Washington u aragto maqaamka jasiiradan fallaagada ah sida ay Beijing u aragto weeye. Haddii uu qof ku dhiirado inuu Taiwan ka gooyo Shiinaha, militariga Shiinuhu ma haysto doorasho aan ka ahayn inay la dagaalamaan qiimo kasta oo ku baxa si ay u burburiyaan isku day kasta oo Taiwan looga jarayo dhulka yaga hooyo, ayuu ku qayliyay wasiirka wasaaradda difaaca ee Beijing isaga oo si toos ah ula hadlayay xogayaha difaaca ee Mareykanka. Beijing inkastoo taariikhda soo yaal ee dowladnimo ee dalkaas aanu weligiis jasiiradan aysan hoos tegin, haddana Beijing dastuurkeeda iyo qawaaniinteeda qarannimo waxaa halbeeg u ah in guud ahaan la ilaalinayo bugcadda dhulweynaha kani uu ku fadhiyo, waxaana ka mid ah Shiinaha oo uu ilgaara ku eegaya Taiwan-ta doonayso inay dunida la baratanto iyada oo qaran gaar ah kana madax bannaan Shiinaha. militariga Shiinuhu wuxuu si adag u ilaalin doonaa madax bannaanida geeyi ee qaranka iyo sharafta dhuleed ee Jamhuuriyadda dadka Shiinaha, waxaana uu wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Shiinaha u sheegay dhigiisa Mareykanka inay muhiim tahay labada dal ee Mareykan iyo Shiinuhu inay ilaaliyaan qadiyadaha qaar ee loo arkayo inay noqon karayaan tallaabooyin qar iska tuurnimo ah. Labadan mas'uul ee Beijing iyo Washington ka socda waxay dhowaan kulan gaar ah ku yeesheen dalka Singapore, iyadoo shirkoodu uu dhinac socday shir sanadeedka difaaca ee dabcan lagu qabta halkaas. kulankaana uu soo qaban qaabiyay macadka caalamiga ee daraasaadka istiraatiijiyadda ee loo soo gaabiyay IISS oo ah hay'ad cilmi baaris oo British ah, ayaa waxaa ka soo qayb galay in ka badan 40 dowladood, waxaana ugu horeyn khudbad ka jeediyay ra'iisul wasaaraha dalka Japan. Lama oga dareenka dagaal ee dunida hadda ka soo ifbaxaya. danaha Beijing war looma hayo, damaca hoose ee Washingtonna cidima qeexi karayso.